etoobiya ayaa weli ku dhegan go'aankeedii ahaa inay biyaha soomaaliya ay si xooga ama xeelada ay ku qaadato musabixina waxauu sheegay in lasoo gebagabayn doono heshiiska dhowaan ay galeen abii axmed iyo weliba maamulkiisu waxaa dhinaca kaleeto maalmihii ugu dambeeyey magaalada hargeysa kusii qulqulayo wafuud kala duwan iyo weliba xubnaa ka tirsan ha-adda sirdoonka ee wadankaasi etoobiya waxaadhowaan iyadana jirta inay ciidamo fara badan ka gudbeen xadka dowlada degaanka soomaalida uu la wadaago maamulkaasi somalilan ciidamadan oo logu talagalay inay qayb ka noqdaan maalinta markaasi ciidamada maamulka somalilan ay u dabaaldegayaan sideed iyo tobanka mey dabcan maalintaasi ciidamo fara badan oo etobiyan iyo weliba kuwa maamulka somalilana ayaa markaasi ka qayb qaadan doona xuska maalinta sideed iyo tobanka mey waana maalin markaasi ay maamulka somalilan u asteeyeen maalinta ay dib ogala laabteen xornimada wadanka soomaaliya si kastaba xoge ayaa ka soo baxayo etoobiya waxay gebiahaanba ciidamadii ugu badnaa soo gelinaysaa gudaha dalka soomaaliya waxayna weli wadaa dandaansigii qaawanaa ee indhala-aan taha ay ku doonaysay inay ku qaadato badda soomaaliya arintaasi oo siyaasiinta maamulka somalilan ay si weyn ugu sacabatumayaan in bad soomaaliyeed iyo dhul soomaaliyeed ay ethoobiya sidaasi ku qaadato xugo dheeraada oo arintaasi kasoo kordhayo ayaan halkan kugula wadaagi doona hadaytaan markaadi kugu horisay ee barnaamijkanngu soo gaado sii shargari oo la wadaag asxaabtaada kale waynu ku bilowne iyadoo weli ay taagan tahay damaca indhalaanta ee ethoobiya ay ku doonaysa inay ku qaadato mid ka mid a xeebaha dalka soomaaliya gaaraan xeebaha waqooyi oo haatan dowladda soomaaliya ay ku diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jiro

وسيدا يجو أي شكتين بدا نظا ما يمان كران عيدا ما تركي يولي بصومالية يدهن لكن هل سيم مدعين أو وحد مدين عيدا ما فرب بدا أو سوماليا تركيا أي ها وشادة سوغيين أو شاد دا كيلا لنا يان أما كان تلابوين إيه إن دالعان تا أمر كاسي مصبحي يولي با أبي أحمد أي قاضيا سيكاس دابا إتو بيع عيدا ما يسوغل نيسا وحينك بيهان بيع عيدا ما دين جرا عيدا ما oo ah ciidamada badda ee dalkaasi ethoobiya dabcan ethoobiya bad ma laha waxay ku xisaabtamaysa waa biyaha dalka soomaaliya waana ognahay oo abiy axmed ila iyo xiligan kama laabanin dhamiciisii indhaalaaanta ahaa inuu qaato dhul soomaaliyeed si kastaba hoga ayaa tilmaamayo in abii axmed laba ujeedo uu ciidamadan u soo geliyo gudaha dalka soomaaliya labada ujeedo midda koowaad waa in maamulka somalilan

ciidamo markaasi abi axmed ciidamada dalkaasi etobiya ay ka qayb qaataan oo u buuxiyaan bosishinkii maamulka somalilan ay markaasi iska filanayeen ama laga flay mrdhadajeaabaadna waxaa weeyo in hanjabaadii dhowaan kasoo baxday maamulka somalilan ay ujeediyeen wadanka turkiga ee soomaaliya e ahayd in badooda aan la soo gelin ciidamanan la keeni karin in ciidamo markaas isugu jira kuwa maamulka somalilan ee xeebaha يجوا اللي بقول إثيوبيا أوان أي توابرتهاي إن مركز سلاسكو أفاق بدنا سلاسل جوجيو وأي دفاعاً طبعاً وحلاقات دفاعية ضد سوماليات وحنا المركز الدفاعي اللوجينيا إذا ما إثيوبيا إورامية وحجابهم مقارنة س رفتنا ك كياناً إن أي مركز هالكاجيجان إن حكاية أنت هسيب وحيد قدريان إن أبي أحمد يمصاب به أي سكو أفكارتين إن اللي

malaayiintan markaasi isleynaysa gaajada uil daran sidaan ognahynaa hay-adaha qaramada midoobey iyo kuwa markaasi gargaarka deg degaab waxay ku baaqayeen in laba milyan inka badan oo ethobiyaana ay qarka u saaran yihiin inay macalul ugu dhintaan deegaanka axmaarada

oo sacabk waxaad moodaa in waayadii dambe ay dhaqaalo markaasiska aruria sifa ciidamada ay markaasugarsama glnoyrdhalant ee abi amed markaku doonay bad soomaaliyeed in gebi ahaanba hergelisteedu ay markaas dedejinayaan maamulka somaalilan oo horay looga digay in talaabooyinkaasi ay adanhial cidamadan markaas la keenay magaalada hargeysaee guud ahaan maamulka somalilan eeetbin

inmagaalada canood gacanta musabixiohaddaba iyadoo arintan ay taagan tahay abiy axmed iyo maamulka somalilanna daandaansigoodu uu badan yahay dowladda soomaaliyana ay markaasi guul siyaasadeed ka gaadhay waddammada deriska iyo weliba sidoo kale wadamada markaasi sida weyn arintan markaasi isha ugu hayo dowladda soomaaliya waxay maanta qaaday tallaabo aan laga filaynin

iyo go'aamadii kala duwan aadhahe ee markaasi kasoo baxayay qaramada midow ee lagu taageerayey dowladda soomaalia waxaana laga cabsi qabaa inay qaramada mido go'aankoodu u si deg dega ay ku bedelaan oo markaasiba ay taageeraan dulmiga iyo weliba xadgudubka markaasi etoobiya ay ku wado dhulkasomaiguudahaan daawadayaal waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaadu waliba isha aanu ku hayno